شركان وعيقلينتا يو عيميس كحولاه واي سواق من غابسي وزارة دا حنانادا حولاها ديرتا يو داقة دولد قبلايت كيرشب اللي ايا ماانتا لغوغة بتيمة غلادة بلدوين شركان وعيقلينتا يو عيميس كحولاها اي سواق من غابسي وزارة دا حنانادا حولاها ديرتا يو داقة دولد قبلايت كيرشب اللي وحا كفايدستي إلا يو أفرتان روحو لغو تلقلين برامج كاني كفايدستان وغورين وحا قوبتا كاعدلي وكور بحيي فائدة دا وقولي هاي برامج كان وعي جرينتا يعي ميسك حولها اي ماانتا مغالا دا بلدوين كو غبتي وزارة دا حنانا دا حولها ديرتا يدا قدرت قولايت كير شبه الله بلشادة مغالا دا بلدوين يغو شاقين فائدة وين وقولي هاي حولا دا قطة دا يسيدو كلنتا بلشادة مغالا دا بلدوين ان لغو سما يعي ميس حولها مغاي قوا سعيد محمد عبدي ماانتا دا وفر حسنا هاي انا ماانتا سيمنار كان كسو خيب قلو وكان دعي هوتيل جلوبال بلازا سيمنار كان هدي أن كتبت هل اللواء وحن كفى إذا وحنا مثلا هاي إيمانشي مركه هرا إنا وحبذا ما ركتي وحولها كوسابسا رأي وكايست لكن مركه لقى هذا إنشورن سجى وحنا مثلا هاي إنا وحبذا وفكرة إنا كيس لكن هذا وسيمنار كان قريب تي سهر إنا صور لما تي وحنا مثلا هاي إن ما ركتها أنا إرادة وحياه الله يقان إنشورن سجى آد مهم وقولت هاي دلكين gaar ahaan magaalada aan joogno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa Kirshabeelle dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa nagu maadcelinna inkastoo ay fiican tahay markasta oo seminar la qabto inteena badan waxaan meesha kaga tagnaa laakiin waxa fiican barnaamijyada noocaan oo kale tahay insurance ku saabsan in maamul goboleedka iyo waliba gobolka inay maartay si fiican loo sii sala qaado inta badan xoolaheena waxyaabaha ugu badan ee la kulmaan waxa ka mid ah abaarta hadda insurance gan maanta ku saabsan yahay xoolaha inta badan dadkeena miyiga waxa ay la kulmaan abaaro kala duwan waxa maanta ay suurto gashay inaan qayb galo training loo sameeyay xoolo dhaqatada gobolka Kiiraan oo ay bixinayso wasaaradda xanaanada xoolaha barnaamijka wuxuu ku saabsanay insurance livestock ama caymiska xoolaha marka xoolo dhaqatada maanta kasoo qayb gashay meeshaan waxa ay aad iyo aad u faa'iideen aan xoolo dhaqtaas ka mid ahay waxaan faa'iiday in waxa waaye caymiska xoolaha loo sameeyna waxa waaye in aan ka qayb qaadano oo aniga faa'iideyn u tahay in aan yareyno waxa waaye riskiga abaaraha maadaama Soomaaliya waxa waaye sanadihii la soo dhaafay abaar badan ay soo laabteen in aan waxa waaye aan ka hortagno in xoolihii waxa waaye noogu dabar go'aan abaarahaas marka waxaan mahadcelinayaa waxa waaye wasaaradda iyo raggii tobarkaana qabtay sidoo kale waxaan bogaadinayaa in bulshada dhamaan la hiiraan ay ka qayb qaataan waxa weeye caymiska xoolahooda waa Dr. Cabdisanaax Usmaan Xuseen waxa ahay mid kamid dhaqaatiirta xanaanada xoolaha gobolka Kiiraan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mad ka soo qayb galo training-kan ama tababarkan ay bixinaysay ama ay qabanaysay wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle waxaan ka fahmay waxyaabo fara badan oo ku saabsan caymiska xoolaha waxaan rajaynayaa ama inay wasaaradda waxyaabahan kala tayso u celiso ama sanay marar badan ay qabato si ay dadku ugu faa'iideystaan caymiska xoolaha si aysan u dhicin ama ay ugu waadoan dadkii abaaraha iyo waxyaabaha soo noqda ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Abubakar Maxamed Ilowle isagoo ka warbixiyay shirkan wacyigelinta caymiska xoolaha ee maanta magaalada Beledweyne ku qabatay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana ay ka faa'iideysanayeen maanta waxaan daafurnay seminar lagu baranayo sidii loo caymin lahaa abaarta ku dhacda xoolaha mashruuca la yiraahdo Drive oo maalgelinaysa World Bank ayna bixinaysa mashruucaas qolo la yiraahdo Zabro oo subcontract ku qaadatay iyo bangiyo iyo local insurance oo Soomaali ka howlgalo mashruucaas waxaa lagu caymiyaa xoolo dhaqatada abaartu ay saameysay waxaan loogu talagalay in lagu hortago abaaraha ka dhaca waddanka Soomaaliya ee khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle mashruucan faysis koowaad waxaan ugu talagalnay gobolka Hiiraan khaasatan area magaalada Beledweyne aan ka fulino qaybti koowaad seminarka maanta si wanaagsan ayaa noogu bilaawday waxaan rajaynaynaa maalinta labaad berri si wanaagsan noogu soo gabagabaado ilaa iraado mashruucan wuxuu faa'iido u yahay bulshada xoolo dhaqatada ee abaarta aad u saameysay waxaan rajaynayaa inuu ka fargareeyo inta badan degmooyinka gobolka Kiiraan oo abaaraha aad u saameeyeen sidoo kale abaaraha markii la gaaro waxa aad nooga caawin doona qolal yiraahdo Ibli oo satellite mapping ku sameyn doonta area-da abaaraha aad ugu xoogan tahay si loo caawiyo xoolo dhaqatada la diiwaangeliyay kuwaasoo insurance-ga la gelin doono
مشروعاً بقول كيف سجاشن وكفر قرين دونا أبارتا طبعاً كلا نضد كأيالك قادة دونا سيئة يسوع عويان وعيمس لوجا ديجو إن شاء الله تعالى محرجين الناس يوون أحسن إنه نوصل قبل قوم مشروع عم بيلو ويساء فيسبوك يساء هذا نوفر ماي فيستوكي سنو حرجين وناقرون نوغو بلو هذا دوال إدنو عبدالقادر داود زيكو راديو تي في غشابر لبردوين.